qarax miino oo ka dhacay deegaan dhowaan kooxda al-shabaab ay soo weerartay isla markaana jab qulis lagu gaarsiiyey barnaamijhkan qodobada kale aad ku daawo doontaan waxaa ka mid a golaha ammaanka ee qaramada mudoobay go'aan ayay ka gaareen cod si ay soomaaliya dirtay qodobbadaas ayaan midmid ugu istaagayaa exiyaaray haddii aadnagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasho iyo saaxiibbada nagu xidhan ee halkan aynu ugu baahinno wararka caalamka iyo soomaaliya intiisa kale ugu waaweyn oo muhiim ah leegtuna mar walba muhiim ayay tahay ee daawadaha hilmaane hagaag aynu ku bilowno gudoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cali jayte cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskii dhowaan ay degmada maxaas ay ku gaareen xasan sheekh maxamuud iyo reer abtiyaashiis beesha xawaadle kaas oo xogtiisa warbaahinta laga qariya islamarkaana si aad ah loo hadal hayay oo laga dhuwrsugayay cali jayti oo haatan ah hogaamiyaha maamulka la baxay hiiran state ayaa sheegay in madaxweyne xasan iyo qeybaha kala duwan ee beesha xawaadle ay isla qaateen in xilligan dib loo dhigo wixii tabasho ah oo ay qabaan isla markaanaa markii wadanka la xureeyo kadib ay ahaato beesha xawaadle ayaa qabto tabashooyin xoogan oo la xarira hanaanka maamul iyada oo tabaysa in saami xelayd badan ay kaga maqan yihiin dhanka dowladda dhexe iyo dhanka maamulka hirshabeelle maadaama madaxweynaha maamulka ay qaatay beesha abgaal oo kolkii horena beesha xawaadle ay ahayd madaxweynaha dowladda federaalk iyo qeybaha kala duwan ee beesha xawaadle waxay ka wada hadleen laba arrimood kaliya oo kale ahaa in la galo dagaalka al-shabaab ka dhanka ah iyo in dib loo dhigo وحي تباشا اي جرا اي يورا عالي جاي او حد لي وحاو شاقي ان لايس لا ان مركب كوباد حوق اللا سارو دقال كشبابك شبابك وحاو شاقي ان مدو هاي لقاة ارنكاس اسلا إسلام اي كتان اي سولين تباشدو ده او دب اي او لغان ايان سيز دالك اللوغ حرين لها عدو غان اي لحد او حران او اي ديار او يهن مدو حينو وحونا قدر بدينا ويحي تباشا اه دب او oo marka hore cadowga dalka aan ka wada xorayno waana isla qaadanay taas sababtoo ah dal nabdoon iyo meel nabad ah ayaa wax lagu xallin karaa marka wixii tabasho ahaa lagama tanaasulin ee xaadaha jira dartood ayaa dib loogu dhigaa u yidhi cali jayti cusmaan oo hadlayay cali jeyti warkiisa waxaa laga dhadhansan karayay in beesha xawaadle iyada oo tabasho qabta in ay haddana garab taagan tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ay ka go-an tahay in dagaal toos ah uu la galo kooxda al-shabaab jayte ayaa sidoo kale waxa uu bulshada gobolka iyo guud ahaanba dadka somaalia ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ashabaab sidii dalka looga ciribtiri lahaana dhexda loo xorto wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo a-shabaab loo diyaar garoobo cali jayte ayaa ku suntan halgan iyo sidoo kale in uu ahaa ama qeybka ahaa xubnihii ugu horeeyey ee dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka al-shabaab taas oo looga saaray deegaano iyo degmooyin dhowra oo dhaca deeganada maamulka hiirshabelle waxauu hogaamiye ka noqday kacdoon bulsho oo shabaabka loogu wiiqay dhul badanna gacantooda ka baxay waxa uu horboodayay halgankii xureynta deegaana dhowra oo gobolka hiilan dhacdo xilli uu guddoomiye ka ah halkaas al-shaydaan waa laga guulaysan karaa oo waxaad og tihiin soomaaliya oo inta ay maanta tahay ciidan ahaan iyo dad ahaan ka yar ayaa itoobiya kaga guulaysatay dagaalkii kun sagaal boqol toddobaatan iyo toddobadii aan la galnay marka hadda oo dad ahaan iyo ciidan ahaan ka badannahay maxaa diidaya inaan cadowgan diinta ka been sheegaya iska dulqaadno dagaalkan waa mid soomaali oo dhan looga baahan yahay ee ma ahan mid dad gaar ah looga baahanyahayyu yili cali jayti cismaan isaga oo qof waliba oo muwaadina ugu baaqay in dhexda loo xirto dagaala ka dhanka al-shabaab si dalka looga xureeyo taana ay waajib ku tahay qof waliba oo soomaaliyeeda gobolka hiiraan ayaa waxaa mar kale ka socda dardargelinta dagaalka al-shabaab ka dhanka ah iyada oo beesha xawaadla markii hore hormuud u ahayd dagaalada haatan lagula jiro kooxda al-shabaab isla markaana ay sabab u ahayd in deegaano iyo degmooyin dhowr ah gacanta kooxda al-shabaab laga bixiyo si kastaba heshiiska cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo beesha xawaad leh ayaa meesha ka saaraya xiisadii ka taagnada bardweyne ee ka dhalatay beddelka lagu sameeyey cali jayto ay ku kala tageen reer hiiraan iyo hirshabelleh si awoodda la isugu geeyo dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee dalka ka soconaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa muddo bil ka badan waxa uu joogaa furmaha hore ee dagaalka halkaana waxa u tegay sidii uu kaga dhiidhin lahaa gadoobfalo kooxdaaabwadanka ayka geysatay madaxweynuhu inuu furmaha dagaalka joogo waxay ka dhigantahay in uu diyaar u yahay in dagaal xooggan uu la galo kooxda al-shabab waxaana hadda waddanka ka bilaabanayaa wejiga labaad dagaalka ka dhanka al-shabaab waxaa socda wejiga koowaad kana al-shabaab waxay ku waayeen deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa oo in muddo ah ay maamulayeen dagaalka al-shabaab

ninkan ayaa sheegay in al-shabaab uu qaabiilsanaa ururinta lacagaha iyo xoolaha baada isagoo ka howlgeli jiray gobolka hiiraan wuxuuna cadeeyey in hadda uu ka soo haray gebi ahaanba kooxda go-aanka aan qaatay ayaan uga soo tegay al-shabaab ilaahay ayaa go-aankaa igu soo duway waxaana aaminsanaya inaan go-aankan uu wax badan ka fiican yahay go-aankii hore al-shabaabka aanku aaa ninkan ayaa sheegay in weligii uusan dad dhibaateyn islamarkaana uu xukumi jiray tulooyin dhowr ah oo hiiraan ka tirsan anigu waxaan oday ka ahaa deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka hiiraan ma jirto qof aan dhibaateeyey ama qof aan wax u dhimin muddadii aan halkaas joogay oo waan is dhowrayay wuxuu sheegay in sababta usoo goosta ay tahay dhibaatada a al-shabaab ku hayaan beeshiisa xawaadle islamarkaana uu kala hadlay xubnaha kale ee beesha ka soo jeeda ee al-shabaabka ka tirsan anigu odayaal oo shabaab ka tirsan kana soo jeeda beeshan la dhibaatayey ayaan raadinayay in aan ku qanciyo waxyaabihii dhacay laakiin waan weynay cidna qancisa hal sano ayay nagu qaadatay inaan xaqa beeshayna raadinoayuu yii wuxuu sheegay in waayahan uusan daacad u ahayn kooxda qofkayga ayaa la joogay oo qalbigayga lama joogin kooxdaas hadda waxaan dib ugu soo laabtay dadkayga aad ayaana la iisoo dhaweeyey ayuu yihi ninkan oo ka tirsanaa shabaabka wuxuu sheegay in afar san oo ka tirsanaa al-shabaab xalay saqdii dhexe ayaan kasoo tegay inta mooto soo qaatay go'aankayga oo kale inay qaataan ayaan ugu baaqayaa ragga iga dambeeya ee halkaa jooga ugu dambeyna qarax miino ayaa ka dhacay deegaanka nuur dugle oo dhaca gobolka shabdax dhexe halkaas oo shalay al-shabaab ay soo weerareen islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey qaraxan ayay kooxdu ku aastay meel dadka shacabka ay isugu tagaan wax khasaare ah ma dhalin wararkayna kanxiga ayaad ku daawo doontaan isaga oo faah-faahsan halkan waanu xurka wararka soo dhowaada